galfadhigii golaha guurtida Soomaaliland ay isugu yimaadeen mudanayaasha golaha guurtida ayaa waxay kaga hadleen shaqada muddooyinkii ugu dambeeyay laga soo sheegay deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Ugu horreyntii waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtida, waxaana mudanayaasha ku wargeliyay waqtiga rasmiga ah ee la baxayo, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: "Waynagii kala baxaynay wufuudda u diraynay bari iyo galbeedba. Wufuuddii waa idiin siimaa, maanta waynu yeedhinay. Yaalla yidhaaho Siciid baa hadda halka ku haya, waynu yeedhinaynaa. Berri waynu kala maqraanaynaa, saa dambe bixitaan haddii Alla. Maay maqasheen. Tan baa u diyaar garoobaysa. Ciddii wufuudda ka mid noqota wali wada tegi mayn. Mr. Siciid oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dhawaaqay mudanayaasha u baxaya deegaanka Ceelafweyn, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: "Ugu talagalnay afar wakhti laba wakhti oo kala dirayo labadii dhacdo oo mid ah dhacdada hadda ugu dambeysay ee Ceelafweyn midda ka socota, midna ay tahay dhammaystirkii arrinkii xariirka dhalinyarada in la soconayo oo loo baahan yahay in la kala mariyo. Labada kale waxa weeyaan waa iyadana arrimaha in la soo marmaro burco iyo duleedkeeda oo bal la soo nabadgeliyo arrimihii abaaraha iyo waxyaabihii saameyntii xanuunadii iyo galbihii ka dambeeyey iyo sida dadkaas xaaladdu ay yihiin waqti burcaa iyo lagu soo gabagabaa waa afartaa waxaan waysiinayaa waqtigii Ceelafweyn ay ku dirayeen oo ka koobayaa lix toban xanuun iyo xanuun farxadina Axmed Daahir Jilde oo gudoomiyaha soo waqtiga hogaamiya Xasan Cumar Axmed Muuse Cabdi Cabdi Ducaale Cabdirashiid Shiil Cabdillaahi Cali Maxamed Huuse Bedel Sheekh Khaliifa Sheekh Xasan Maxamed Sirafaa Farxaan Ciise Diini Cabdillaahi Hadi Siciid Cabdillaahi Yaasir Cabdiraxmaan Suleyman Gaas iyo Fariida Xoreya Cumar Maxamed Faarax. Waqtiga xariir Muuse Ibraahim Awuuf Ibraahim Ciise Nuur Yaaxeele Mayaga waqtiga waxaa waxay oo shaqadaas waqtigaas waxaa fantareynaya iyo jidida fantareynaysa waa muddo gaaban weeyaan oo aan saas u sii badnay. Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Dayib Xasan Axmed Khalid Xuseen Saxan Axmed Cali Aadan Cabdicasiis Gaaxnuur Cali Siciid Cali Cabdixakiim Cumar waa sidaa xoroon boorne Cabdisaaq ay